kooxda dhalinyarada ee geediga gurmadka abaaraha oo ah samafalayaal ka yimid hargeysa ayaa maanta deeq baca iyo gogol ah gaadhsiiyey balliga shangale oo 5 kiiloomitir u jira magaalada buuhoodle. Balligan oo ay degan yihiin qoysas tiro badan oo barakacyaal ayaa dhalinyaradani gaadhsiiyeen 100 qoys oo ka mid a dadkaasi xilli roobab waaweyn ay ka curteen guud ahaan gobolka. Gudoomiyaha geediga gurmadka abaaraha mudane xamse jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey deeqdan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan hadda ku soganahay magaalada Shangale oo nagu talagalay tiro 100 qoys inaan soo gaarsino wixiina loogu soo dhiibay. Deeqdan waxaa soo gudbiyey walaalaheena Soomaali Aqleef Mekris ee magaalada Hargeysa iyo geediga gurmadka abaaraha oo iyagu iska kaashanaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gudoomiye Maxamed Yuusuf Tigay iyo tiimka uu hogaaminayay boosaaso ka yimid iyo dadka deegaanka ku sugan. Waxaa hadda inagu daaya raxmaankii eebbe hadal ma sii badinayo. deeqdii aad noo soo dhiibteen iyo wixii annagu aan ahaynay aan isku taagarnayno waa kuwaas dadkaad ugu tala gasheen iyo dadkan ugu tala galeen labaduba way soo gaadheen. dhalinyaradan oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Buuhoodle ayaa hore cusbitaalka daryeel u gaarsiiyey deeq isugu jirta daawo, cunto iyo biyo. dhanka kale, samafale Maxamed Yuusuf Tigay oo ku sugan Buuhoodle ayaa dhankiisa deeq daawaha gaarsiiyey guddida caafimaadka gobolka. deeqdani oo ay soo gaarsiiyeen ururka daryeel bulsho oo ka dhisan magaalada Muqdisho. deeq daawaa oo ka timid walaalo ku sugan Muqdisho oo la yidhaahdo daryeel bulsho, deeqdaas $2,000 ayay ahayd. daawadii laga bixiyeyna waa tan. Buuhoodle xanuunka ka dhacay wuxuu isku keenay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. daryeel bulsho waxay kasoo dhiibeen deeqdan magaalada Muqdisho. waxaa dhinacayga taagan geediga gargaarka, geediga gurmadka abaaraha oo ka yimid magaalada Hargeysa, halku dhigooduna yahay miyay hiil waayeen. sidoo kale waxaa maalmo ka hor ina ka tegay gurmad walaalnimo oo ka yimid magaalada Burco, dalada dhalinyarada gobolka Sool, dalada Ungoom, sidoo kale magaalada Muqdisho iyaguna waxaa ka yimid oo meeshaan deeq soo gaarsiiyey caawi walaal. intaasoo dhan waxay isugu yimaadeen. waxaa kaloo sidoo deeq iyaduna magaalada joogta maanta taalla samafale Naasir Cadceed oo isaguna kasoo dhiibay wadanka Denmark, jaamacadda culumta caafimaadka oo dhakhaatiir soo dhiibtay maamulka gobolka Bari. dhammaan intaasoo dhan waxay isugu yimaadeen Buuhoodle wanaageed inay ka wada shaqeeyaan qofka Buuhoodlena lagu badbaadiyo. walaalaha Muqdisho ee daryeel bulsho, waxaan leenahay deeqdii daawada aad noo soo dhiibteen waxaan ku wareejinaynaa maanta guddiga caafimaadka ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, iyaguna si ay ugu dabiibaan Buuhoodle iyo inta ku gadaaman ee xanuunka shubanbiyoodka uu ka dhacay. ugu dambeyna, guddoonka golaha deegaanka iyo guddida caafimaadka gobolka ayaa dhammaantood u mahad celiyey kooxdan dhalinyarada ee deeqda caafimaad soo gaarsiiyey. si gaara waxaan ugu mahadnaqanaa kuwan maanta noogu dambeeyey ee daryeel bulsho oo ka dhisan magaalada Muqdisho oo deeqda kasoo dhiibay. ayaanu mahad mar walba u mahadnaqanaa. mahadnaq ka bacdi, anigu 2 qodob unbaan ku darsan lahaa mahadda ka bacdi. qodobka koowaad waxa weeye Maxamed Yuusuf Jaamac oo ahaa guddoomiyihii gobolka Mudug hore. maanta laga bilaabo waxaan ugu baaqayaa guddoomiyeyaasha gobollada Soomaaliya inay isaga ku daba faylaan oo anigu aan u horeeyo. taas waa qodob. qodobka labaad waxaan ku darayaa, waxaanu maanta ogaanay haddaanu nahay reer Buuhoodle in aanu nahay halbowlihii Soomaaliyeed iyo in dadka Soomaaliya ayna jecel yihiin ayaan maanta ogaanay. waxaanan marnaba ilaawi karin oo aan xusuusnaan doonaa taariikhduna xusi doontaa gurmadadii kala gedisnaa ee wax soo dira iyo kuwa sidaba lahaa. oo aan ka xusi karo samafale Maxamed Jaamac Tigay, Maxamed Yuusuf Jaamac oo ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee guddida gurmadkii ugu horreeyey soo gaarsiiyey deegaanka Buuhoodle. waxaan leenahay qof waliba wixii uu qabtay taariikhda quraysa. Khadra Maxamed Baruud, Khadra Halgan, Star TV, Buuhoodle.